السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن او ونأكسان داو وضي الميل كستود نغدا ونأسان كسور دوادا برامشك بندقة او ساعدهان او كلا اتكلا سعوتان كالسان تيفي حرون تيسان بقالة اللدن برامشك او نالاب او غهد النو ارماها صومالي يكو عالمك ايان ماانتا او غهد دونا ارماها صومالي وحيابها ان سيدا اتكا او فلان قيد دونا نوحا كمن نغون دونا نوع دورشو حلقان كدعي كرتا دالكا صوماليا ما داما لو ديار قروبية دورشا دا لبادا كون ايو لباتنكا صوماليا لغوودو ان اي كدعدو قدiga بارلمانكو حل سارين ارنتاسي ان اي حالكا سوگاران او مانتا بارلمانكا كو سوعليي سيدا ايو اركان ان اي نقو كرتو دورشا دا لبادا كون ايو لباتنكا صوماليا كوها بون هادبا برامشكا واحنا كو فلان قايد دونا نوع دورشو صوماليا ay baarlamaanku soo gudbiyeen waxyaabaha kale aan eegi doono waxa ka mid noqon doona madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa xilkii uu ka qaaday xeerilaaliyaha guud ee qaranka hadaba waxaan eegi doonaa xeerilaaliyaha cusub iyo shaqooyinka hor yaala iyo doorkii xeerilaaliyihii hore uu ka soo qaatay arinta la xiriirta dhinaca badda ee Soomaaliya waxyaabaha kale aan falanqayn doono waxa ka mid noqon doona sida xal looga gaari karo khilaafka u dhaxeeya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo waliba dawladda federaalka ee Soomaaliya doorka ay ka qaadan karaan aqalka sare ee baarlamaanka iyo dhinaca magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubaland oo dawladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradaha ka imaanaya iyo kuwa tagaya amar ay ku bixisay in ay soo maraan magaalada Muqdisho xilli la ogsoon yahay in madaxda sare ee maamulka Jubaland aysan soo marin magaalada Muqdisho oo si toos ah ay u tagaan wadamada ay doonayaan haddana madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falanqayn doonaa waatay daawad ee qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijka ila falanqaynaya danjire maxamed caalim oo qadka escape ka si toos ugu jira alaabana aad uga barateen inuu ka faaloodo arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya ugu horeen waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo caalim oo qadka escape ka waddanka Finland si toos ugu jira caalim soo dhawow وعليكم السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتاي وقت جا جنا هذا كأجمع هذا علينا هنا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وح إن شاء الله يبلينا كور مرنو إن جد جا برلمان كدولة دا فدرال كاي سوماليا أيو حل سارن إن أي كسو تربي حيان نوع دورشو كدع كرتدل كسوماليا يقاب كل مريو أي برلمان كمان تروح يكون سو عليين والقاب كيو أركان وحيما هاي صوب بندجن يهدي كور مركو سميس مركور. وري محمد وسيد دتك داوداش نوفا أمان جودة كميل جان كأما جودة بارلمان كو إسكا حلان وسيين إنه يسوى باران أما يسوى دياريان دورشة دا هال عد يا هال قف أو إنه يسوى مالي كان إيكارتو إنه دورشة 4.5 كان إيكارتو إنه أكلا دورشة مثلا حزبية كل سنة أو إذا بركا أدو وحمدة أي ميلا بدل مرين maamul goboleedyada tagen siyaasiyiin baa la kulmeen xisbiyiin la kulmeen maxaddada arrimaha soomaaliya ka falanqooday la kulmeen gobolka wixii arrimaha soomaaliya ku sugan la kulmeen adaaba xasil ay ka dhiban tahay doorashada madaxweynaha ee 2021-ka waxa ka horreeya in goleyaasha cidda-jinta la doorto marka xaaladda hadda jirta waxa weeye maadaama aan u nugul nahay dhibaatooyin badan soomaaliya sidee fudud uga gudbi kartaa doorashada 4.5 iyo soomaaliya sidee uga gudbi kartaa doorasho gobollada soomaaliya ee hadda u kala qaybsan soomaaliland iyo soomaaliya dadka soomaaliyeed si siman ay u gudbi karaan sidee soomaaliya u heli kartaa warqadda muwaadinka aqoonsiga ama xeerka jinsiyadda oo mataqaana loo asixin karaa sidee soomaaliya u heli kartaa amni waddanka oo dhan lagu mataqaana lagu
sugo si loo heli karaa maxkamad dastuuri ah oo haddii doorasho la isku qabto ama la isku khilaafo golayaasha cidajinta runta uu sheegi karta sidee lagu heli karaa dib u eegis dastuur sidee dastuurka loogu cadeyn karaa sidee mataqaana dadkan barakacyaasha ah ee deegaamada laga soo qaxiyey deegaankoodii ku cudeyn lahaayeen asalaan ka soo horjeed loogu celin karaa waxaasoo caqabadaha hor yaalla marka dadkeena arrimaha soomaaliya ka falqo waxaan u aragnaa riwaayad inay tahay mataqaana guddi layska magacaawdo riwaayad inay tahay doorasho hal qof iyo hal coda riwaayad inay tahay mataqaana waxaan o dhan qaab waxaan u aragnaa aan suurtagal ahayn waa tahay marka aada ka egtid marka hadda qorshayaasha ay soo bandhigeen ama noocyada doorasho ay dhici karta ee dalka soomaaliya in xisbiya ay noqoto iyo in qofka hal cod iyo ku coday waa la fahmi karaa laakiin noocyada doorasho ee kale ee dhici kara maxay noqon karaan waxa weeye aniga si ila muuqato oo ama dad badan bay ula muuqato soomaaliya waa kuf oo kac oo kuf oo kaca waxa weeye afartii sano shariif sheekh axmed ama shan sano ha noqoto madaxweynihii kuweelgaadnimada kusoo saaray qallaasa badan siyaasadeed baa dhacay waxbaa la ansixiyey haddana hiigsigii baa yimid oo xasan sheekh maxamuud ayaa haddana yimid waxa uu sameeyey maamul goboleedyada hir shabeelle waxa uu sameeyey maamul goboleedyada galmudug waxa uu sameeyey koonfur galbeed hadda markaa isagoo meel bog soo dhaqaajiyey xilligii madaxweynaha sharafta maxaa cabdullah farmaajo uu yimid waddankii waa istaagay waddanku dhinac dhinacii dowlad mataqaanaa maamul goboleedyada uu istaagay dhinacii dib u eegista dastuurka uu istaagay dhinacii dagaalkii al-shabaab uu istaagay marka hadda nooca doorasho dhacaysa waxay anigii la fiicantahay intii farmaajo lagu doortay mid la mid ah oo hadday xildhibaanaduna ee goobihii maamul goboleedyada ka dhacdo sidii jowhar sumarelsuto inay qaabkaas u arkaa aniga doorashadaas u arkaa inay doorashadii hore u dhacday bal inta laga helayo dowlad awood u leh inay dalkan ku guulaysato degenaansho siyaasadeed dugu hadda saddexdii sano ugu dambeeyey degenaansho siyaasadeed ma dhicin dee sanad iyo laba biloodna degenaansho siyaasadeed lagu qaban karo waa tahay nooca doorasho marka ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo lagu doortay ee ahaa nidaamkan 4.5-ka iyo weliba in loo soo maray deegaanadaasi xildhibaanada odayaashii iyo qabiilkii iyo dadkaas ay soo doorteen hore waxaa jirta heshiis looga gaaray oo maamul goboleedyadii iyo dowladda xilligaasi ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu hogaaminayay ay isla soo gaareen oo ahaa in xilligaasi wixii ka dambeeya doorashada soo socota aan lagu geli doonin marka sidee ayay ku dhici kartaa in mar kale 4.5-kii dib loogu laabto heshiiskaasna laga baxo waxay ku dhici kartaa wax walba qorshay lahayd waxa la islahaa madaxweyne maxaa cabdullaa farmaaj waddanka yimid waxaa la islahaa degenaansho siyaasadeed baa la helayaa oo dowladda federaalka awood waxay u yeelan doontaa inay waddanka tirakoob ka samayso waxay awood u yeelan doontaa inay dadkan barakacayaasha arrintooda xaliso waxay awood u yeelan doontaa in dastuurka dib u eegis dastuurka in la eego waxay awood u yeelan doontaa in wadahadada soomaaliya somaliland la dhaqaajiyo waxay awood u yeelan doontaa in gobollo badan al-shabaab haystaan in laga saaro sida gobolka shabeelada hoose shabeelada dhexe jubbada dhexe jubbada hoose gedo bakool galguduud hiiraan salaag meel walba sool dhinac meel kasta la dhihi karo mata way nimankaas way ka dagaalami karaan way joogaan dhinac kata buntland meela gobollo ka mida marka dhibaatada jirta waxa weeye annaga dadkeen arrimaha soomaaliya kaan falqoon siday dadku noo fahmaan waa in marka hore la helaa waxaan laga hadlaya waxaa laga hadlaya waxa maanta wiilka dhalanaya waxaan ka hadlayna wiilka caawa dhashay ama sharay dhashay ama mataqaanaa hadda uur ku jira mustaqbal fiican loo diyaariyaan ka hadlaynaa doorasho in la qabta ma diidanin doorasho waxaa ka horeysa in cadaaladii la helo in deegaan nabada la helo in dad soomaaliya isku qalbi wanaagsan la helo in xisbiyo sharci ku dhashan la helo in mataqaanaa kala dambeyn inay jirto marka meesha de kala dambeyn ima muuqata aniga waa tahay labadii doorasho ee ugu dambeysay ay kala xilligii madaxweyne sheekh shariif iyo xilligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud wax yar ayaa u dhexeeyey oo ahaa inkastoo nidaamka 4.5-ka la isticmaalayay mar walba haddana midna magaalada muqdisho in dad inta la iskugu keenay halkaasi xildhibaanada lagu kala xulay oo odayaasha dhaqanku ay soo saxiixeen oo laga soo gudbiyey xildhibaanada baarlamaanka midda labaadna deegaanada in loo fidiyey oo deegaanada ay gaartay middan maxay kaga bedelnaan kartaa kuwii hore ayaa la isleedahay
sida ku haboon. Waxa layslahaa si geesinimo leh ayaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu u magacaabi doonaa golaha garsoorka, oo waxa layslahaa waxa la soo dhamaystiri doonaa golaha garsoorka oo iyagu soo magacaabi doona maxkamadda sare ee xeerariyaha qaranka. Waxa layslahaa dowlad, waxa allah u naxariistee wasiirkii dastuurka waa kii dhintay, muxuu ahaa master xoosh, waa kii mataqaana hawl badan buu waday oo adeegis dastuurka. Waxaa layslahaa wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku meel fiican bay gaari doontaa. Doorashooyin fiican baa ka dhici doona, islahaa buntland iyo galmudug iyo koonfur galbeed iyo jubbaland. Marka cabirkii ay shacabku cabirteen, madaxweynu waa madaxweyne shacab baa layslahaa. Caasimada soomaaliya waxay heli doontaa madax banaani awood u leh dadgolo deegaan loo sameeyo oo dadku ay danahooda ka tashtaan. Waxyaala badan positifa laga filanaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo layslahaa degenaansho siyaasadeed baa iman doonta. Inta tabartiisu gaarsiisa ayuu wax ku qaban doonaa. Wixii ka dambeeyey 2017-kii markuu booqashooyinkii buntland iyo galmudug kasoo noqday, waxaa mooda rajada inay adag tahay. Marka dadkii soomaaliyeed iyagoo culayskaas oo dhan u saaran yahay in leeyahay doorasha loo qabanayaa, doorasho waxaa la qaban karaa tiin la hubo oo tiin la hubo, haddii tii 51 ahayd 102 qofa laga dhigo. Marka ilaa inta kii degenaansho siyaasadeed oo aan helino tirakoob, oo aan helino waraaqo aqoonsi, oo aan helino in xisbiyadan hadda ismagacaabo maamul goboleedyadu ay mataqaanaa iyaguna ay dastuurkooda ama mataqaanaa xildhiba golayaashooda maamul gobole kasta baarlamaan buu leeyahay, baarlamaan uu ansixiyaan oo mataqaanaa uu noqdo xisbi uu jiro ka furan maamul goboleedyada. Marka haday dhamaantii kulay degenaansho siyaasadeed ma jirto. Marka waxa weeye qof kasta oo soomaaliya jooga doorashada hadda ay soo qoreen guddigan waa ilaa 80 beech wey, waxayna awoodda siinayaan inta badan guddiga madaxa badan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa badan ee doorashooyinka qaranka waa ku shaqeeyaan siyaasad lagu heshiiyey amni, tirakoob, xeerka jinsiyadda, golaha mataqaanaa dastuurkii mataqaanaa hadduu khilaaf yimaado lagu xalin lahaa, wixii oo dhan ma jiro. Marka waxaan u arkaa inaan ummadda maskaxdooda lagu cayaarin, inaan dadka liidi jabin. Laakiin dowladda laakiin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya weli waxay ku adkaysanayaan in doorasho hal qof iyo hal cod dalka ay ka dhici karto. Waxa weeye maanta waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna kulli dad badan baa ay daawanaya. Anaga ilaa iyo muddo 22 sano ay arrimaha Soomaaliya ka falqoonayay. Hadday Soomaaliya doorasho hal cod iyo hal qof ay ka dhacdo oo ay nabad ku dhacdo oo iyadoo aan waraaqihii doorashooyinka lahayn, iyadoo tirakoobkii dadka lahayn, iyadoo mataqaanaa aan lahayn mataqaanaa xeerkii mataqaanaa doorashada halka qof iyo halka cod ah, waxa weeye waxay noqonaysaa markaas inuu dalku maanta meesha uu joogo. Hadda maanta dad badan baa waxay leeyihiin xeerka 4.5 waa xeer lagu baaba'ay, kan baa ka darnaanaya oo ka dhibaato badnaanaya oo ka burburay. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa oo laga qoraya aniga Soomaaliya fowdadii ugu xumeed history-ga Soomaaliya ayaa dhacaysa, oo noqonaysa inuu waddanka Soomaaliya adkaato, in Soomaaliya dibdo la isugu keeno. Laakiin maxaa la saas loogu sababay karaa haddii deegaanada ilaa iyo hadda amniga ah maamul goboleedyada qaarkood ay gacanta ku hayaan iyo deegaanada kale dowladda Soomaaliya ay joogto lagu qabto doorashada oo intii coday karta ay codayso? waxa weeye adiga weliya maxamed say kula muuqata maaha, degmooyin badan qabaa'ilaa isku haya. Kuraastan hadda xildhibaanada ku fadhiya waxaa jira beero aan kuraastan hadda aan iman oo isoo sharxi doono oo dhacaya xuquuq baan leenahay. Soomaaliya uradii diimeed baa ka dagaalamaya oo dhacaya waxaan hadda la wadaa waa murtid, waa wax gaalo ah. Dowladaha shisheeye oo Soomaaliya isku haya, waddankii oo dhaqaale xumo ka jirto, waddankii oo dastuur ka jirin, waddankii oo amni ka jirin, marka awey waxaasoo dhan haddii layska indhatiro oo uu qof uu eego mataqaanaa ama hay-ad lacag soo siisay ama kursi isagu helayo, way adkaanaysaa in dadka Soomaaliyeed cadaalad loogu qeybiyo kuraasta baarlamaanka ee 275-ta in la yidhaahdo tuulo kasta la soo dooranaya. Marka tuulada dadka soo dooranaya hadday iskhilaafaan, yaa kala dhexgelaya? Xaggee layska soo dooranaya? Haddii mataqaanaa dad dhan waxa jira sheeganaya inay Soomaaliland midnimadeeda xabar u joogaan, dadkaasi haddii iyaga xabar lagu doorto, dad kale lagu soo doorto magaalooyinka kale, xuquuqda
yeelan karaan maxay tahay oo sinaan ah oo ninna magaaladiisa lagu soo doortay ninna magaalo aanu lahayn baa lagu soo doortay maku xuquuq mau yeelan karaan inay heelaha dowladda loo qaybsho marka hadda koor waxa weeye haddii dadka soomaaliyeed ay doonayaan inay dowladnimo sax ay helaan waa inay run ku dhaqmaan waa inay cadaalad ku dhaqmaan waa in runta laysku sheego waxa weeye hadda waxa weeye systemka 4.5 waxaa lagu soo dhaafay maslaxad un maslaxaddaasi ilaa inta looga gudbay inay soomaali runta isku sheegto oo soomaali hesho dowlad runta ka hadasha oo hadda haddaanu intu madaxweyne cabdullahi farmaajo xilka xabiiska joogay hadduu system barayse halgiisa uga degi lahaayo kale oo wadahadal ula samayn lahaa somalilan waxay noqon lahayd wax runta usoo dhow ama gobolka banaadir maqaamka lagu soo diri lahaa maamul goboleedyada waxay ahaan lahayd wax runta u dhow marka waxa weye waddanka soomaaliya sina wax horumar siyaasadeed oo dhinac laga sameeyey ma jirto marka hadda waxaan yareyn lahayo muddada sideeda sano ku socota ama ka badanba soo socotay haddii laga tago waxa la gelaya fawdo waa tahay haddii dadka na daawanaya qayb ka mida qaybaha weliba facebook nagala socdo waxyaabaha su-aalahoodao kale aan wax kaa weydiiyo caaisha cabdi huriya gabar la yidhahdo kale waxa ay leedahay madaxda sare ee dowladda weli xisbi ma aysan samaysan xilli la ogsoon yahay inay ku adkaysanayaan in doorasho qof iyo cod ah waddanka ay ka qabanayaan marka taasi maxay muujinaysaa iyagu xisbi sameyntood xisbigooda waxay muujinaysaa dee kolley inay xisbi samaysan doonaan hadda madaxda dowladda anisa ila muuqda madaxda dowladda ayaa dabada ka riixaysaba siyaasadda xisbiyada iyagoo doonaya mataqaanaa inay ku daba dhuuntaan guddiga doorashada madaxa bannaan oo la yidhaahdo ama meelo gaara doorashadu ha ka dhacda marka su-aasha caasha ay soo weydiisa waxa weeye madaxda dowladdu iyagaaba hadda doonaya doorasho hal cod iyo hal qof oo fake ah oo aan lahayn xeerkii jinsiyadda aan lahayn maxkamada dastuurka aan lahayn tirakoob aan lahayn in dadka barakacyaasha deegaamadooda lagu celiyo because dadka soo kacay koonfur galbeed hadda puntland jooga xuquuqdooda lama xaqiri karo waa in koonfur galbeed lagu celiya ama dadba kasoo kacay shabeello hoosoo xamar jooga dirshir shabeel kasoo kacay shabeel dhexo xamar jooga marka u sheegayaa in ay madaxdu iyagu ay yihiin kuwa xisbiyada gaalka riixaya waa tahay laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo sida aad sheegtay dhibaatooyinku way muuqdaan qaybo badan oo ka mid a laakiin dhinaca kale marka laga eego xilligii horeba waxaa jirtay in dadka qaar xildhibaanka ay soo doorteen oo tiro cayiman la yidhi xildhibaan walba intaasoo qof waa inay soo doorataa oo labada xildhibaanta ay kusoo tartamaan hadda haddii xisbiyo loo gudbay oo aragtida kale ee ah in xisbiyadu ay kursiga ku tartamaan qofkii xisbigii kuraasta ugu badan ku guulaystana uu sidaasi waddanka ku hogaamiyo dad badan ayaa dhaliilsan arrintaasi dhinacaasi markaad ka egtid maxaa cilada oha ku jira xisbiyada waxaa fiican marka hore marka xisbiyada waxaa xisbiyada adduunyada joogna xisbiyada waxaa siisa wasaaradda cadaadda haddii la oran lahaa xisbi hebel waa xisbi ka socda puntland ama xisbi hebel wuxuu ka socdaa koonfur galbeed ama xisbi hebel ama xisbiyadu wuxuu ka socdaa hirshabeelle ama xisbiyadu wuxuu ka socdaa banaadir ama jubbaland oo hadhow xisbiyadu ay midoobaan maamul goboleedyada xisbi wuxuu oo mataqaanaa xisbiyadii qaar baa federaalkama aaminsana dastuurkooda federaalka ma aaminsana xisbiyada tirakoobkood lama yaqaano dadka ay memberka ka ah xisbiyada aad uma dhihi karti xisbigan xisbigan baa ka awood sarreeya marka siyaasadda xisbiyada ilaa la helo dastuurkood dib eegis lagu sameeyo xisbiyadii oo laga soo ogolaado deegaan doorashooyinkii oo dhan xisbiyadii oo constitutionkii lagu qoro inta xisbiyada waddanka laga asasi karo hadda adduunyada aan ku noolna xisbiyada limid bay leeyihin cabir baa jira xisbiga lagu cabiro hadda lixdan xisbi baa israjgareeyey waxaa annaka ay soomaaliya u baahan lixdan saddex inta lee xaqiijiye ama laba see lagu kala saaraya haddaanay jirin dee wax maxaa wasaaraddii cadaaladda wasaaraddii dastuurka aqalkii baa xisbiyada maxaa lagu kala saaraya ma markay doorashada waa lagu ay soo dhawaatay miyaa isdilayaan maxaa xisbiga lagu kala saaraya waa tahay mar haddii aad sidaas ay u muuqato dowladda haddii ay ku adkaysato in qaabka xisbiyada iyo dad codeeya ay doorashada intay tiradoodu intay rabtaba ha noqotee lagu qabto maxaa dhici kara waxa weeye dowladdu hadday ku adkaysato
inu qaabkii doorashooyinka gobolladu qaabkii u dhaceen oo kale hadday doonaysa doorashada federaalka u dhacdo ood ogtahay doorashadii galmudug wixii kaceebtii ka dhacday iyo tii jubbaland iyo tii koonfur galbeed iyo tii hirshabeelle iyo tii buulan oo la sigay hadday dowladdu qaabka iyada u doonaysa qalalaasaa haddaba ka jira maamul goboleed doorasho hadday dowladdu qaabka u doonayso waxaan aaminsanahay inaan dowladdan dowlad wanaagsan bigo waxa weeye madaxweynaha sharafta cabdullah farmaajo si sharaf leh ayuu ku yimid kursigan isagoo mucaaradnimo badan muujiyey isagoo khaladaadkii dowladda xasan sheekh muujiyey hadda wixii isaga loo dhiibay uu ku burburiyo khilaaf oo hadda maamul goboleedyadii intii ay joogeen dadku waa inay fahmaan daawanaya war maamul dowlad doorashooyinkii ka dhacay ku guuleysan weydiin say ugu guuleysan kartaa doorasho heer qaran ah waxa weye qofka aad maalin baran weyda boqol baad ma baranaysid marka annagu waxba wax ku cabirna hadday dowladdu si fiican wax cabirkii maamul goboleed doorashooyinkooda ay si fiican u qaban lahayd waxaan aaminsanahay inay tii qaran kale qaban lahayd marka maadaama tii maamul goboleed lagu fashilmay tan qaran kale waa lagu fashilmay dadkii daaweyn waxay u sheegayaan waddankan doorashada hal cod iyo hal qof kama dhacayso waddankan haddii in la badbaadiyo la rabo waa in doorashadii 2017-16 dhacday ee ahayd doorashadii ee beeruhu iyagu soo doorteen xildhibaankooda in kuraasta loo kordhiyo oo 120 laga dhigo iyadoo aan qarash badan ba lahayn lacag badan lahayn amni badan lahayn meelo hore laakiin doorashadaas oo kalena waxaa la aaminsan yahay oo dad badan ay aaminsan yihiin in musuqmaasuq badan uu ka dhalan karo oo tii hore lagu eedaynayay in lacago aada u fara badan ay baxeen doorashadaasi oo musuqmaasuq uu dhacay oo dhibaato badan ay ka dhacday oo si qaldan dad badan ay kusoo baxeen waxa weeye musuqmaasuqa doorashooyinka waxaa dabada ka riixaya dowladaha haddaba musuqmaasuqa ku haya xulashada madaxweynaheena oo madaxweynaha guddigii anshaxa dadka u sharaxi maayo guddigii anshaxa doorashooyinka uu barsoor cabdi ismaaciil hogaaminaya wuxuu sheegay oo ogtay idaacadda waa ka daawatay marka musuqmaasuqu waa dhibaato weyn oo jirta sina kaaga hari maayo ee anagu degenaansho siyaasadeed baan rabnaa waxaa gubtid waxaa le mire farqa kugu jira laga daadiyo hadda maxaan hubnaa hadda xeerkii jinsiyadda ma hubno amnigii ma hubno diiwaangelintii ma hubno dadkii soomaaliyeed xisbiyadoodii inaan kala saarnona xisbiga xisb ka fiican ma hubno dowladdii doorashooyinkii maamul goboleeda ayay qallaase gelisay marka waxaan hubnaa waxa weeye war beelaha soomaali oo isdiyaariya doorashada isku diyaarii horeo kale inay dhacdo inukuna dhaqaalaha bixiya in qaabka doorashada hore waxay doorasho dadban guddiga waxaa jiray mataqaana khilaafaadka ilaa hadda guddi khilaafaada ma jiro wixii o dhan awooddii waxaa lagu siiyey guddiga madaxa banaan ee doorashada qaranka laakiin guddiga khilaafaadka oo kale waxaa la samayn karaa soomaahan marka ugu dambayso doorashada ay bilaabanayso oo waqti oo la waqtiyeeyay doorashada qaranka waa guddi dastuuri ah marka waa guddi kale dastuuri la sameeya oo aad guddiga khilaafaadka haddii aanu jirin ee kolley mar kasta waxay ila muuqataa in heshiis siyaasadeed la sameeyo haddaa heshiis siyaasadeed la sameyn doorashooyinka waxaa la rabaa inay xilligooda dhaafaan dowladduna ay tiraadee waxa weye soomaalida heshiin weyday waqti ha nagula daro marka qaab noocaasi aniga ila muuqataa in qalalaase la wado aniga qaabka hadda wax u socdaan ilaa guddiga kumeelgaarka baarlamaankii la magacaabay waxaanoo dhan waxaan u arkaa qalalaase la gelinayo in shacabka soomaaliya jahwareeriyo 2000 waa tahay anigoo qadka telefoonkana dadka u furi doona oo wax ka sii doona barnaamijka waxaan jeclahay inaan u gudubno qodobka kale qodobkaasna qodobkaana doodiisa weliba dadkaan u furi doona haddii ilaahay yidhaahdo xeer ilaaliyihii qaranka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xilka ayuu ka qaaday xeer ilaaliye cusub waa uu magacaabay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waxa uu si rasmi ah xeer ilaaliyaha ugu magacaabay suleymaan maxamed maxamuud waxaana xilka laga qaaday xeer ilaaliyihii hore axmed cali daahir xilka qaadistaas iyo xilka qaadista cusub ee uu sameeyey madaxweynaha sida u aragtaa marka hore madaxweynuhu maadaama aanay jirin guddiga garsoorka oo madaxa bannaan ama maxkamad dastuurka oo iyadu xaq u lahayd inay soo magacaawdo xubnaha marku u codeeyo oo cod loo dhigo hadda awooddii madaxweynaha ayaa ku guuleysan waayay inuu soo magacaabo guddiga garsoorka marka hadda magacaabinta waxaan u arkaa dee sidii magacaabintii hore ee loo magacaabay taliyaashii ciidanka maxkamadda sare waxaana u arkaa magacaabis kooxaysi ah inuu mataqaanaa kulliba wax lasoo qorsheeyey oo ah in mataqaana dhalinyaro yaryar in la keena hadda saleema waa nin dhalinyaro ah xeeralid kama soo shaqayn guddoomiye
wax ka qaban qaad qaad ku yimid umada loo sharxi maayo hanti dhowrku waa dhaqanka meeshu ee xoogga dalka meeshu ku yimid waa dhaqanka daryaha booliska qaabka loo keenay waa mataqaana waxaan kula dhageysto marka wax baarlamaankii intuu qofkii hortegay baarlamaankii uu soo hadlay waxa weeye waxaa jira daafurnaan baa jirta waxaa fulin haddii taliyal qofna soo magacaabo intaan la magacaabin ka hor in guddiga baarlamaanku wuxuu leeyahy dhowr iyo 15 guddi oo guddiga amniga ah guddiga cadaaladda ilaa guddida wax laga ogeysiiyo xil kala bannaanay maxkamadda salaad soo jeedisay in xeraalyaha la bedelo guddiga cadaaladdu ama garsoorku say u aragtiin baarlamaankow xubintaan baldegeysta intaasoo qofaa soo dalbatay in wixii in daahfurnaan la sameeyan in dad badan soo dalbadaan iyadoo mar kasta la ilaalinaya ilaa hadday leeyihiin 4.5 wax ku qallaynla ilaa xeerka iyadoo la ilaalinaya haddana karti lagu kala saaro marka hadda waxaad moodaa dowladdan ama nabadiya noolan inay mataqaana dee magacaabiddu ay mar kasta keenayso saraakiil aan waayo aragno badan lahayn waa tahay laakiin xeer ilaaliyaha qaranka waxaa la ogsoonaa in doorkii uu ku lahaa arrinta badda ee soomaaliya maxkamadda ka socota i c j ilaa iyo hadda muran xooggan oo waxaa jira ku aadan in dooro xilliga madaxweynuhu xilka ka qaaday ay ahayd xilligan xilli ka habboon ay jiri kartay oo waqtiga harsan ee soomaaliya iyo kenya u harsan uu aada u kooban yahay xeer ilaaliyuhuna uula socday arrintan arrintaasi maxay u dhibi kartaa xilka qaadistani markaad eegtid kolley xeraliyaha axmed wax badan buu ogyahay arrimaha badda ah afartii sane ugu dambeysay 2016 ilaa hadda adigu saddexdii sane ugu dambeysay wax badan buu ogyahay qaabka dacwadu ahayd waxa laysku dacweeyey guulo badanna waa keenay wax badanna waa ogyahay oo ah dacwadii dagaalkii cabdiraxab suhuur iyo dadkiisa lagu dhibaateeyey xildhibaanadii lagu soo ceedeeyey inay xasaaladda laga noqdo marka xeraaliyuhu dowladda soomaaliya wax badan buu ka ogyahay dowladdana waxaan kula talinayaa ninka noocaas oo kale ayaa si fud suuqa loogu dirin maadaama uu si badan ogyahay dowlad weyne xil kale u magacowdaa oo lagu hayaa mataqaanaa handaabka dowladnimo haddii kale waxay noqonaysaa dhibaato in mataqaana qof intaasoo sano soo shaqeeyey oo hawl badan kula soo qabtay in la yidhahdo suuqa iska waa tahay xeer ilaaliyaha cusub iyo arrinta badda kaalin intee la-eg ayaa isleedaa wuu ka qaadan karaa markaad eegtay khibraddiisa aqoontiisa iyo xilliyada uu soo shaqeeyey kolley xeeraliyaha cusub isaguna kolley waa arrimo shaqo ayaa imanaysa kolley waxaan u aaminsanahay inuu culays badan kala kulmi doono golaha garsoorka inuu culays badan kala kulmi doono arrinta maxkamadda maadaama aanan loo soo diyaarin aan kasoo dhex bixin xafiiska xeeraliyaha qaranka hadduu xafiiskan joogi lahaa wax badan buu hadda wax hadda meel kale laga keenaa la yidhi oo ah dhinaca maxkamadda sare marka waa laba institution kala gaar waaxda xeeraalinta iyo mataqaanaa dacwo qaadaha dowladda marka waxay ahayd inay dowladdu ka keento nin aagga ka dhow oo waaya aragnimo u leh oo in badan mataqaanaa xeeraalinta joogay oo shaqooyinka noocaa kasoo shaqeeyey iyo haddana waaya aragnimo shaqaa leh hadday dowladdu ay leedahay mataqaanaa talabaad ninka meesha laga qaaday axmed cali daahir wuxuu ka baxay jaamacadda soomaaliya wuxuu yaqaanaa xeerka siviliga ee soomaaliya wiilkeena waxa wuxuu kusoo bartay pakistan marka waxaa fiican ilaa dadkii xeerka constitutionka soomaaliya ama jaamacadda soomaaliya wax ku bartay wax badan bay ka ogyihiin xeerka qaranka soomaaliya ama xeer dembiyeedka ama xeer mataqaanaa wadaneedka soomaaliya oo ah xeerka soomaaliya wuxuu ka qabo dacwooyinka qaarka marka ma garanayo siduu qodobada u xafidi doono waa tahay sidaad hore u sheegtay xeer ilaaliyaha oo kale marka lasoo magacaabayo waxay ahayd in golaha garsoorku ay soo gudbiyaan oo soo doortaan baarlamaanka la geeyo sidaasi lagu ansixiyo hadda ma loo baahan yahay baarlamaanka in la geeyo mar haddii madaxweynuhu soo magacaabo ma hadda soomaaliya golaha garsoorka waxaa ka madaxweynuhu cabdullahi farmaajo marka isaga unbaa marba qofku raba keeni kara ilaa inta wadanka laga helayo guddi garsoor ah oo lagu soo heshiiyey oo kasoo bilaabata maxkamadda cadaaladda kadibna madaxweynuhu soo diyaariyo kadibna baarlamaanka u codeeya marka wadanka guddi dastuuriya ma jiro oo ah
كمدح بنان هيئة دولتة سيدا حتى أقل كسر أجره أقل كشعب أجره حكومة أجرته ملحته أجرته وهلا هلا جد كمدح بنان مكان جد جاس وحاو وعدين لها مركان دي عرفتها سل جمل قولي سلام أنا صغير واتاي حرالي هو روحة آد لو جو أذين يي إن وحيابه أو دين عم دولتة يآد وروي هاي وش ان غرسوركي iyo xeerlaalintii iyo wixii dhan ee fulintii isku dhex jiraan hadda maxaa laga fili karaa xeerlaaliyaha cusub xeerlaaliyaha cusub waxa laga fili karaa de wixii gudoomiyaha maxkamada sare laga fili karaa waxa weeye dhibaatooyinka jirta waxa weeye maadaama aanay golaha garsoorka aanu madax bannaaneyn oo aanu wixii maanta dastuur lagu qaldamay ama xildhibaan lagu qaldamay ama haddii xildhibaan qaldamo abaadi madaxweynaha khaldamo abaadi madaxweynaha lagu khaldamo wadanka wixii das golaha garsoor ahaan ama hadii ma taqaana dastuurka qodob ka mid ah been laga sheego oo ay baarlamaanku been ka sheegaan ama hadda dhibaatada doorashooyinka jirta waxa weeye golaha garsoorka adduunka muhiim badan buu ka yahay wuxuu ilaalinayaa qaabka baarlamaanku u shaqeeya dastuurku muwaafaqsan yahay qaabka xukuumaddu u shaqeeya dastuurku muwaafaqsan tahay qaabka madaxweynuhu wadanka u maamulo dastuurku muwaafaqsan tahay marka de haddaanay jirinba gole garsoor oo ka madax bannaan dhammaan hay-adaha wada shaqaynta ah ee wadanka jirta oo hadda wadankii la leeyahay xukuumaddii baa iska haysata oo awood ku leh oo wasiiradu iyo xildhibaanuhu badan yihiin marka wax badan ma soo kordhinayo xeerlayaal lamagacaabo waa tahay haddii aan janis siiyo dadka nala socda ee qaybta facebooka nagala socda yonis nin la yidhaahdo oo kale waxa uu leeyahay xeerlaaliyaha waa nin dhallinyaro ah oo khibrad badan aan lahayn marka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo muxuu ku xulan karaa kolay siyaasad buu ku yimid waxaan aniga sidaan markaan si dadku i fahmaan maadaama ay beesha reer buud laaray kuraas badan oo guddoomiyaha bankiga laga qaaday agaasimayaal badan oo wasaaradaha laga qaaday qaab siyaasadeed waa laleeyahay oo ah nin reer buudlanda unbaa booska lagu magacaabay qaab dastuuriga kuma iman oo waxa weeye waa un 4.5 la isku qanciyay qaabkaas waa arka aniga waa tahay qodobka kale haddaan u gudubno khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya muddooyin dheer uu soo jiray uu soo jiitamay weliba xal ah lagama gaarin waxaana muuqata inaysan jirin dadaallo muuqda oo dhexdhexaadin ah oo dhinacay doontaba kaga timaaday la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo in mid walbaba goonidiis u taagnaado oo eedaha iyo dhaliisha ay isdhaafsadaan ma ahane xal kale oo muuqda oo la dhihi karo xilligan waxa uu ka dhex jiraa madaxda sare iyo maamul goboleedyada ma jiraan maamul goboleedyadu waa kala marxalad anuu ma garanayo dee problem ka taagan koonfur galbeed problem baa ka jira hadda problemka ugu cad oo ugu dhibka badan waa ka jubbaland oo madaxweyne axmedoobe hadda uu kenya joogo dadkiina cunaqabateyntay saaran ee xagga diyaaradaha marka dowladda soomaaliya laga rabaa inay arrintaas bal ay dejiso hadda waxay u muuqataa dee in musharaxiintii axmedoobe kursi ku haysta ay saxaafadda ka baxeen iska aamuseen marka dowladda laga rabaa qalalaase ay gedo ka waday iyo dhibaatadan ay wadeen iska dhaafto oo ay dadka soomaaliya aanay hadda mushkilad ku abuurin marka hadda waxaa taagan waa arinta jubbaland waa tahay oo madaxweyne ku-xigeenkii loo diidan yahay soo kasoo jeeda gedo inaan godatay kareen ama qulaxa laakiin dhibaatada dad badan u muuqata waxa ay tahay in madaxweyne ku-xigeenkii kenyana ay difaacayso etoobiyana ay u diidan tahay inuu halkaas tago maxaa laba dowladood oo aan soomaali ahayn oo ka madax bannaan oo dowladdii soomaaliya inay taageeraan maoyaane aan wax kale oo dan oon kulahayn oo marka la eego sida sharciyan ah in ay midna dowlad ay taageerto madaxweyne ku-xigeenkii midna ay kasoo horjeesato u diido inuu tago qeybo ka mid a soomaaliya marka arrinta waa nasiib xumo ogow weriye maxamedow dowladihii shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud dhaqankaa laguma aqoon dhaqankaa waa dhaqan ku cusub siyaasadda soomaaliya soomaaliya way jirtay inaan xiriir lala lahaa dowladda ethoobiya oo ay faragelin xun ku haysay siyaasadda hadda waxay moodaa inay dowladda ethoobiya ay doonayso inay maamuladoo dhan ay saameyn ku yeelato marka arrinta waxay keenaysaa un dee in qallaaso siyaasadeed ay keento waa qallaaso siyaasadeed waana arrin fadeexad ku ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda inay shacabkii soomaaliyeed la iska horkeeno waa tahay
dhinaca kale waxaa jirta in dowladda Soomaaliya hore ay usoo saartay in diyaaradaha soo maraya diyaaradaha tegaya deegaanada Jubbaland ay soo maraan magaalada Muqdisho, sidoo kalena kuwa ka baxaya Muqdisho ay soo maraan, taasi oo cabasho aada u badan ay ka timid oo dadku ay sheegeen inay dhibaatooyin aada u badan kala kulmeen. Madaxda Jubbaland-na arrintaasi aysan shaqo ku lahayn markaad aragtid ay markay rabaan iska duulaan meeshay rabaan ay tagaan. Maxaa keenaya in shacabka dhibaatadaasi ay maraan madaxduna aysan arkin dhibaatadaas? xildhibaanada ay soo doorteen maamul goboleedyada Jubbaland ama ha noqdaan reer Gedo dhexe waxay ahayd inay arrintaas iyaga wakiiladii bulshada ee baarlamaanka in wasiirka loo yeero oo la weydiiyo la yidhaahdo dhaqabateyntuma shacabku unbay saarantay ma saarna miya maamulka siyaasiyiinta. Marka waa arrin dastuuri ah, waana sibxuma in xildhibaanadii Jubbaland laga soo doortay ilaa hadda aanay u yeeri kareen wasiirkii muxuu ahaa maamulayay arrimaha hawada iyo muxuu ahaa duulimaadyada. Waa tahay dejira caalim, aad iyo aad aan kuugu mahadcelinayaa daawadayaal barnaamijka bandhiga oo maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna waqtigo aad noo haya awgeed, barnaamij qeybaha kale marar kale oo badan ayaan sii falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka waxaa falanqaynaya dejira Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka si toos ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad, injineer Maxamed Yara ayaa farsameynaya. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono dhammaanteen, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.